in caruurtaa soo kale ma garanaysaa ay ku kadsoonto, ma garanaysaa dircaynkaas oo kale oo sunna inay cunaan. deegaan jire axmed ibraahin cawaale oo ah khabiir ku takhasusay dhanka deegaanka kana faallooda arrimaha deegaanka ayaa ka hadlay dhibaatada iyo halista geedka lagu magacaabo dhallaan laayi kaasi oo ay dhowaan cuneen afar caruur oo walaalo oo halka uu mid ka mida u geeriyooday geedka uu cunay saddexdii kalena hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka maxamed aadan sheekh oo ku yaala magaalada hargeysa. khabiirka ayaa ka hadlay dhibaatadu geedkaasi u leeyahay bulshada iyo xoolahaba. geedkan oo kale sifooyinkiisa ama sidu wuxuu waxyeeleeyo wax ka mid a wuxuu saameeya markaaba wuxuu abaara ma garanaysaa meelaha sunta ay ku kaydsanto sida beerkoo kale maaragtay wadnahoo kale oo kale ma garanaysaa qudhida wuu saameeyaa. waxa uu sababaa maxaan ku idhaahdaa in ma garanaysaa dhiiggu xinjirow u yimaada buu sababaa, wuxuu sababaa in ma garanaysaa unugyada dhiiggu ay dhintaan buu sababaa. marka haddana runtii waxa weeye geed waloo sun ah ma odhan karno waxa weeye manaafaca bilaa manaafacaad weeye. haddii dowsiskii maaragtay loo baahna waxa laga yaabaa in dawooyin inuu in dawo laga heli karo way dhici kartaa, laakiinse waxay ku xidhantay kolba dee dowska ama inta uu qofku ka qaato. geedkan inta badan wuxuu caruurta usoo jiitaa waxa weeye waa midho leeyahay, midho sida ma garanaysaa tamaandho yaryar oo kale ayaad moodaa markaas soo jiidasho. dhibta jirta waxa weeye dhulkeenii qaraabkii baa ku yaraaday, qaraabku aada buu badnaan jiray berigii hore oo waxa weeye caruurtu marka ay dee miyiga joogto waxaa laga yaabaa subaxii marka ay caanaha cabbaan ay baxaan ee xoolaha raacaan in maalinta dhammaanteedii ma garanaysaa ama dhir xididkood ay la baxayaan way cunayaan oo dee dhir dee ma garanaysaa marka aan sida kuwan oo kale aan sun ahayn ama ay midho cunayaan ma garanaysaa marka iyagoo ma garanaysaa maaragtay dherigsan ay soo noqon jireen. iyadoo ay meesha kasii baxayaan dhirtii maxaan ku idhaahdaa dee manaafacaadka lahayd, manaafacaadka muuqda geed walba manfac wuu leeyahay ma garanaysa ama la cuni jiray ama kuwii ay xooluhu daaqi jireen ee dhadhanku lahaa. waxa weeye dhibtu maanta waxaynu ku arki karnaa maaragtay dadkuun maaha in caruurtaas oo kale ma garanaysa ay ku kadsoonto, ma garanaysaa dhircaynkaas oo kale oo sunna inay cunaan. xoolaha qudhoodi marka ay meeshii ka baxeen geedsankii ama dhirtii wanaagsaneyd ama dhadhanka wanaagsaneyd meesha ka ba waxa ku soo hadhaaya dhirtii maxaan ku idhaahdaa ma garanaysaa maaragtay suntu ay ku badnayd ayaa kusoo hadhaaya, waana sababta aynu markaa beryahan dambe u arkayna xanuuno badan oo xoolaad oon horo loo arki jirin. dhinaca kale doctor shukri ayaa ka hadashay dhibaatada geedkan dhallaan laayo u geystay afartan caruura, waxaanay sheegtay in mid ka mid ah ay u geeriyooday ee geedkaasi sunta ay cunay inuu ka saameeyey beerka, keliyaha iyo sidoo kale sambabada, waxaana ay xustay in saddexdii kale ay xaaladooda caafimaad ay hadda kula tacaalayaan cisbitaalka. horta suntanay soo cuneen waxayaan dhir, dhirta waxaa dhalaan laaya waa sun, waxaana ka baxdaa hawdka meesha miyiga burco. inta badan oo waxyaalaha dabiiciga ah ee ilaahay ku abuuray miyiga xooluhu ma cunaan, bani aadamkuna way qanaa inta dadka waaweyn. ciyaalku iyagoo iska ciyaaraya ay geedkaa heleen way cuneen nasiib darro. markii dambena gurigii bay la tegeen, markay xanuunsteen ayaa faamiligii waraysteen ciyaalka yaryar, waxay mid ka midaa tidhi geedkaasan cunnay. markii dambena in ay keentay oo faamiligii ag ay ciyaalkii kale u keenay xaafadda ayaa lagu arkay oo xaqiijisay geedkuna waa sun. suntuna inta badan meelo badan bay saameysaa, waxay saameysaa keliyaha, beerka, wadnaha, sambabka. meelaha jirka bani aadamkeenu qashinka ka saarana waa keliyaha iyo beerka. markiiba nasiib darro ciyaalkii keliyihiiba ka saameysay. annaka marka inantaayar noo timid xaaladeed aada bay u cuslayd, keliyahii shaqadoodu way gabeen, barar badan baa jirkeeda ku jiray maadaama keliyihii shaqadii gabeen waxaa ka mid a inay biyaha ka saaraan jirka, marka barar badan bay lahayd. sambabkii baa saameysmay, matag dhiigana way bilowday oo sunti xinjiroogii bay saameeyeen. marka xaalad adag ba horta ku jirtay. habeennimadii waa lala tacaalay, wixii dawooyina la siinay, mataga joojinayay, wixii dhiiga joojinayay, fuuqbax laga celinayay, kaadi lagu dadaalayayna kaadida jirka laga saaro. nasiib wanaag waxaan la xidhiirnay dhakhtarka weyn qaybta keliyaha
oo iyaguna markaba nala soo xiriiray way noo imaadeen ilmihii yaraa way arkeen safayntii baa loo bilaabay maadaama kaliyihii aanay shaqaynin waxaa qasaba ina safayn la geliyo si culayskan iyo bararkan jirka uga baxo horta tii ilaahayna waa meesheeda dadaalkeeda iyo wixii lala tacaalayay tii yara jumcihiiba saqiirtay xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga s c b a t v hargeysa